شاغز. الكرة خلد عشان يخلد إيجا الحسنة. انت هكذا بندينا مش على خلد الموتى. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horseed Faray Media. Fadlan subscribe ino saar janaalka oo riix gambaleelka yar si markaa muuqaaladeenu dambe ay kuu soo gaaraan. Inta badan waxaan idiin soo gudbinaa warar madadaalada ku salaysan sida wararka musalsalaadka, falqaynta filimada musalsalaadka, iyo waxaan idiin soo gudbinaa waxyaabaha ku saabsan xanta fanaaniinta Soomaaliyeed iyo wararkoodii ugu dambeeyay. daawadayaal, waxaan maanta ka soo hadli doonaa marunba in uu fashilmay arooskii rasmi Raiza. Maxaa ka jira baraankigii oo ay dad badan u qaateen in uu dhab yahay ee farxaan yara in uu xiriir kale leeyahay, sidaas darteed uu iska macsalaameynayo fanaanada rasmi Raiza. Arrimahaasi ayaan qaadaa dhigi doonaa. maalintii shalayta ahayd, baraha bulshada sida YouTube-ka waxaa si weyn u dhex maraysay in fanaanada caanka ee rasmi Rais ay gabi ahaanba marka uu fashilmay arooskii ay la geli lahayd fanaanka kale ee reer Hargeysa Farxaan Yare. waxa ay ahayd maalmihii kasii horreysay markii Farxaan Yare uu kasoo degay magaalada Nairobi, halkaas oo ay gacalisadiisa ama xaaskiisa cusub ee rasmi Rais ay u samaysay soo dhoweyn cajiib ah, taas oo la sheegay weliba qaar ka mid ah asxaabteeda. intii soo dhoweyntu ay socotay ay sheegeen in loo samayn doono arooskii qarniga, maadaama Farxaan Yare uu halkaa tagay maalmo kadib arooskoodii iyo meherkooda uu si wada jir u dhici doono. dad badan ayaa khaladaad badan fahmay oo baraha bulshada dhex wareejinaya in gabi ahaanba uu fashilmay arooska rasmi Raisa. qaarkood janaalada qaar waxa ay soo qaateen muuqaal laba sano ka hor iyada oo markaa xiran dharka arooska, hase ahaatee muuqaalkaasi ay ka dhigeen in rasmi Raisa ay kaliya dhigatay aroos, loona ima waayay oo Farxaan Yare markaa uu ka baajiyey ama uu ka baaqday arooskaasi uusan ka qayb gelin. qaar badan dadka ayaa si weyn isula dhex maraya in ay arooskii baaqday, maadaama gabadhaasi ay si weyn isuud kala daadisay oo Farxaan Yare ay si fiican u soo dhaweysay. waxa ay yiraahdeen waa la qiyaamay oo haatan rasmi Rais kaliyad ayaa aroos dhigatay. waxaan halka ka xaqiijinaynaa inaysan wararka waxba ka jirin, inagoo ilo xoggaala aanu wareysanay ay inoo soo sheegeen in fanaanka Farxaan Yare iyo rasmi Rais arooskooda uu dhici doono weliba haatan ay isla joogaan, aynay yihiin dad weli iswato oo aan kala go'in. dhinaca kale, muuqaal kale oo barta rasmi Rais lasoo dhigay ayaa isna waxa uu muujinaya mid kale oo sii xoojinaya hadalhaynta. waxa ay ahayd baraankii uu ka sameeyey Farxaan Yare xaaskiisa cusub ee rasmi Raisa. baraankigaas ayuu ku sheegay in xiriir kale ama qof kale uu jaceyl iskala dhexeeyaan, iyara ay si dhaba u qaadatay oo iska ilmaysay iyadoo oynaysa. dad badan ayaa siyaabo kala gedisan u fasirtay, waxaana ay qaarkood sheegeenba in gabi ahaanba xiriirkii rasmi Rais uu fashilmay, maadaama muuqaalka ninkeeda uu duubay ay ka dhigan tahay in xiriirkooda uu burburay. waxyaabahaas oo idil oo isbiirsaday ayaa waxay keentay in maanta lagu maadeyso fanaanada rasmi Raisa weliba xiriirkeeda cusub ama jaceylkeeda cusub ee Farxaan Yare. dhinaca kale, dad si weyn u yaqaana fanaanada waxay noo sheegeen in markaa qabanqaabo socoto, fanaanada rasmi Raisna ay muddo xiriir jacayl lahaayeen iyadii fanaanka kale ee da'da yar ee Farxaan Yare, kaas oo kasoo caan baxay gudaha Hargeysa. haddaba qaladaadka aadka u faraha badan ee baraha bulshada ayaa waxa ay aad u wareeriyeen daawadayaasha inta badan ku xiran janaalada kala gedisan ee YouTube-ka. Horseed Faray Media ayaa xaqiijinaysa in waxaas oo idil ay yihiin been, maadaama aanu xogta oo dhammaystiran aanu soo helnay. waxaana rasmi Rais ay haatan tahay mid la nool ama la joogtaba ama si wada jir wada jooga iyadiiyo seegeeda cusub ee Farxaan Yare, oo aanu rajeynayno mustaqbal fiican ubad wanaagsan in ay markaa wada helaan. waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. haddii ay taa markii kuugu horreysa oo janaalka soo booqato, subscribe ino saar oo riix gambaleelka yar si markaa muuqaaladeenna dambe ay kuu soo gaaraan.